bsmillah rmaan raxiim alxamdulilahi rabbcaalamin wsalaatu wasalaam calaa rasuuli llah maantay oo ay bishu ku beegan tahay edoii bishii labiyo tonaad aa unoiyo tod waxaa halkaan isugu yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka somaaliya xildhibaanada waxay ka hadlayeen halay iyo maantay شلي حلي دعوين كي كدا عي مجالا مقدشو و كساب سنا شلي هاري لالي هاجود يا كرنكا قرال و ذا جي ميديا و عين اي لبحل اللبان و كميدا برلمان كفدرال كا صوماليا يو وير كي حالا لوكا ذي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة هي جيري دي هي اللي مشي دي كده عضي جوبتاس هل دي بعندنا مركي أي سلفيريان إسلامي قيمة ينسيدي وحد عين طريقة الله مري قرالك كيشال الله صوص عري هي وير كي حل الجيستي اللي بذبه وحاسوب بحذي قضبة صوص عده مدة كوبات

و حلبان هري، ووزير كي قرشين تي كعالم جها السومالي هراء صار نقضي، ومرشح مذحويينه والله بجر سوسو تاجي، مركي قدما بي السنة مذحوينا السومالي حد الله ترتمي، مركا ور كجورجي سلكوا قاضي، وعيني سقاة سيدنا لاشي هاي، بولس كحق يسان كي معنن، وحيو أركان حلبان نظو. inay tahay sharci daro inay tahay khalad siyaasadeed inay xorriyadda ra'yiga iyo qofka inuu cabbiro fikirkiisa saxda ah iyo sidau uh, aaminsan yahay siyaasadda inuu u jaalanjigarayn karo aragti ka soo hor jeedda oo khaldan ayay u muuqatay weerarkaasi sidaa darteed xildhibaanadu si aada oo aan kala har lahayn ayay u cambaareeyeen waxaa kaleeto oo xildhibaanadu qodobka labaad ay codsanayaan in cabdiraxmaan xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo oo dowladda federaalkah soomaaliya ay ka shaqayso sida cabdiraxmaan dib uu xorriyaddiisa ugu soo celinaya xildhibaanaduna sidaasay dalbanayaan sida ugu degdegta badan oo ugu dhaqsiyaha badan qodobka saddexaad labadii xildhibaan ee shalay laga soo saaray dukumentiska oo marka la fiiriyo iyadooo aan la maxkamadaynin iyadoon xasaanaddii laga qaadin oo ku dhawaaqay xeerilaaliyaha qaranku inay dembiilayaal yihiin ayagana inaan u aragno inay sharci darro tahay qaabka oo u wajahay xeerilaaliyaha dad xasaanad leh oo sharafkii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeedee magacoodii huwan in la caddeeyo oo lagu dhawaaqo inay yihiin dembiilayaal waxay ahayd mid ka fog sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo dastuurka khilaafsan xildhibaanadu taana si cad ayay u cambaaraynayaan waa ildhibaan labada xildhibaan oo laga soo saaray waa xildhibaan xasan macalin maxamuud iyo xildhibaan cabdisaabir nuur shuuriye qodobka afaraad xildhibaanadu waxay isla garteen in baarlamaanka federaalka soomaaliya gudoonkiisa laga codsado in dib loo furo shirkii golaha shacabka ajandayaalkan iyo waxyaabahan muhiimka ahee soo kordhana dib looga hadlo marka taana gudoonka ayay la wadaagi doonaan xildhibaanada qodobka shanaad waxaa maantay lagu sheegay shirkii jaraa'id oo qabtay wasiirka amniga iyo xeerilaalyaha qaranka iyo mas-uuliyiintii kale la joogey waxaa lagu sheegay in hotelada ku yaala magaalada muqdisho oo dad ganacsitaa oo ay leeyihiin aan hiraka lagu aban karin shirar aan lagu qaban karin taa oo ay u arkeen xildhibaanadu inay tahay xuquuqda muwaatinka oo l xadgudub lagu samaynayo in dadka sharafkooda iyo dhaqaalahoodaba ay dhaawac ku tahay marka iyadana waxay codsanayaan oo si, si e, e, o aan kala har lahayn ay u codsanayaan in tilaabadaasi aan waafaqsanayn sharciga laga laabto oo aan oo si cad looga laabto o o wasiirkii ku dhawaaqay uu ka laabto guddigu n waxay isla garteen xildhibaanadii halkan ku shiray guddiga halkan fadhiya ayay soo qabteen oo xildhibaannada halkan fadhiya inay arimahan ay ku heshiiyeen ay kala hadlaan xukuumadda iyo ciddii ay khusayso oo ay la wadaagaan natiijada iyo sida loo aqbalo iyo sida fulinteedu ay noqotona insha allaahu inaan la wadaagi doonno dadka xildhibadaan xildhibaanadu ay matalaayaan oo ay mas-uulka ka yihiin